Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray arday uu u bilaabanayo imtixaanka ay ku fadhiisanayaan jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoona dhowaan jaamacaddu ay sheegtay inay qaadanayso ku dhowaad 1000 arday sanadkan. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi eegaysa. 2400 arday oo dhammaysay dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fariistay imtixaanka jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si ay uga mid noqdaan 1000 arday oo jaamacadda Ummaddu qaadanayso sanadkani si ay ugu biiraan. Arday badan oo Soomaaliyeed oo si lacag la'aan ah wax ugu barta jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed isla markaana ay dowladda Soomaaliya bixiso qarashaadka ku baxaya waxbarashadooda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan Golaha Wasiirada ayaa kormeer indhaindhayna waxay ugu tageen ardayda Soomaaliyeed ee ku jira imtixaanka ay ugu gudbayaan inay ka mid noqdaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mid u dhiirrigelinaya ardayda isagoo u rajaynaya inay ku guuleystaan imtixaanka, halka uu hubinayay in imtixaanka ay galayaan ardaydu uu yahay mid isku mid ah iyo inuu yahay mid ka turjumaya maadooyinka ay ku soo barteen dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in 2400 arday ay u fadhiisteen maanta imtixaanka jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ugu biirayaan, lagana soo xuli doono 1000 arday. Aad aan u faraxsanahay maanta in uu nasoo booqday ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre uu yimid jaamacadda Ummadda. Runtii maanta waxaa galayo imtixaankii entriga ahaa oo jaamacadda lagu galayay 2400 arday, kuwaasoo isku reebreebi doona oo laakiin aan haddii ilaa yiraahdo qorshaha uu yahay in 1000 arday ay waxbarasho ka heli doonaan jaamacadda Ummadda. Aad aan u faraxsannahay, waan soo eegnay ardayda sida ma arkaysa concentration-ka u sameynayaan oo imtixaanka ay ula socdaan. Ra'iisul Wasaarahana runtii aad ula dhacay. Qaar ka mid ah ardayda maanta oo fariisatay imtixaanka ugu gudbayaan inay ka mid noqdaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay daroonkooda iyo rajada ay ka leeyihiin inay ku soo baxaan imtixaanka jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu Cabdinaasir Maxamed Cilmi, oo ka yimi gobolka Caymeel la dhaho, gaar ahaan magaaladiisa Buuhoole. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo madax dalkaba, taasoo noo suurtagelinay soo abaalgalina jaamacadda Ummadda oo aan imtixaankoodi maanta u fadhiisano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rajaynaynaa inaan imtixaankan ku guuleysano, inaan anfacno dadkeena, diinteena iyo dalkeenaba, kolayba inaan anfacno, kolayba anaga aynu sugayaa. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo noo suurtagelisay jaamacadda aan dalkeena leeyahay oo ah jaamacad wadaniya. Waxaa kaloo mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha, waxaa kaloo mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Ruhantii dareenka lama soo koobi karo sanadkan. Runtii markii ugu horeysay jaamacad yacni dowli oo qaran dareemo, waxaan dareemay in dowladnimo jirto, waxaan dareemay in aan ubaxay dalkii. Waxaan rajeynaynaa insha allah imtixaankan inaan ka rajeynayna inaan ku guuleysano. Magacaygu waa Xabsi Maxamed Xasan, waxaa kasoo baxay iskuulka Maxamed Xarbi. Ardayda maanta jaamacadda Ummadda imtixaan gelisa ayaa ka mid ahay. Waxaan deganaa degmada Wardigile. Waxaa magacaygu waa Cabdisamiic Maxamuudin Cabdulle. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan qayb galo imtixaan qabuulka jaamacadda Ummadda oo ah jaamacadda waddankeena oo muddo badan naga maqneyd oo ah jaamacad ay sugeen muddo badan. Waxaan rajaynaynaa marka insha allah in mustaqbalka anigana waddankeena ka dhigan kuwa horumariyo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa jaamacadda kaliya oo ay leedahay dowladda Soomaaliya isla markaana ay si lacag la'aan wax ugu bartaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. 2400 arday oo maanta u fariistay imtixaanka jaamacaddana waxaa laga soo xulayaa 1000 arday oo keena kaalimaha hore. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.